bulshada kulan caasimad dalka Hargeysa ayaa soo dhaweeyay safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku maray gobolada Bari oo maalintii shalay ku soo ilaaday caasimad dalka Hargeysa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bulshada kala gudisay kulan caasimad Hargeysa dareenkooda ka weydiiyay faa'iidooyinka laha socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Raxmaan Raxiim magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Maxamed kuna magac dheer Cabdullaahi Burgram een kamid ah dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonayaa inaan ka hadlo dareenkayga safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ku tagay gobolada Bariga إلا حدودها وكلواري. رنتي سفر كاسو حاسفر تاريخية. لنا عمرك الله جاي يقوه حاسفر رنتي فرن دراية عاد وشمريد السومالي لان. فرنت لو عنا واحد يعني برشيد شمريد السومالي لان جوده هنا يمد سنت هاي. إذا عمرك أنا مدحد ولا يدولد ولا يعيش هاي. ديارنا وطهينا عجلان دروشوين يدفع عقرك. سير درت وحن مر لبعض رنتي عاد يادو هم بليان يا. وقولهم هاد علينا يا دمام بقبلة دبارة شمريد السومالي لان. سير يوسف وين مدحونها. mar labaad waxaan ka fariin uga dirayaa guud ahaan ba dhalinyarada iyo bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka ee ilaaliyaan runtii midnimada iyo wadajirka iyo horumarka waan la wada socnaa kulli dagaal badan baa ku socday dalkeenna 400 sano ka bacdi maanta wadankii oo runtii ictiraaf isu dhaw inay dagaal diblomaasiyadeed oo dabadeed iyo mid dalba socdo sida darteed waxaan doonaynaa inay u diyaar garoobno difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wadanka marxalad adag iyo halkan adag baa la soo maray marar oo sanu ka adigay ayaa jirtay sida darteed rag runtii dhalinyarada oo nagoo kale ayaa ka saaray oo ay maanta runtii waxa weeyaan ay ka sii joogaan rag fara ku tirsan oo madaxweynaha qaranka iyo runtii iyo rag kooban ay ka mid yihiin sida daraadeed wax loo baahan yahay dhalinyarada inuu doorkeenu qaadano oo runtii qalin iyo qori iyo qowlba ku difaacno mar labaad waxaan halkan ugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka iyo runtii howlwadeenadiisa raxiim waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo gabagabeeyay booqashadii guusha ahayd waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bulsho weynta reer Soomaaliland ee soo dhaweysay bulsho weynta reer Soomaaliland oo si qiimo leh iyo qadar leh soo dhaweysay waxaad moodaa cadawgeena in wax badan tirigelinayay inaanay shaqeynin arrinta booqashada laakiin si nasiib wanaag way shaqeysay waana hirgashay madaxweynahana waxaan ku hambalyeynaynaa oo aan hambalyo kal iyo laaba u sheegaynaa in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu guuleystay isaguna uu guuleysan doono insha Allah bismillaahi kariim waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo noqo guuleystay insha Allah bismillaahi kariim oo waxaad noqotaa sidii boolki gama waxa weyn waa ninka dalkiisa xoreeyay isla mar ahaantaana u keenay aqoonsiga waxa kale aan doonaa inaad noqoto siyaasa fogaarka oo kale siduu u xoreeyay dalkiisa aqoonsiga u keenay inaad adiguna dalkaaga aqoonsiga ugu keento oo aad u xoreeyso aniga oo magacaygu Maxamed Xuseen Cumar waxaan ka hadlayaa safarkii madaxweynaha oo ah safar taariikhi ah runtiina sidaan wada dareemaynay uu cadawgu aad uga naxayay oo gobollo badan ku soo maray ilaa jiidi hore u tagay fadhiisamadii ciidamada iyo meel walba soo booqday gobolladii oo dhan soo booqday maasha allah waa safar aad loogu diirsaday wahaa madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa insha allah waxaan rajaynayaa guulo badan oo Soomaaliland gaadho iyo horumar badan maantana waxaan dareemaynaa in cadawgeennii uu isa soo baxaystay oo meelo badan fartu inagu godan tahay marka insha allah waxaan dhalinyarta reer Soomaaliland siday u dhan yihiin shacab dal iyo dibad gudo iyo dibad inta joogta aan leeyahay insha allah isku duubnaada isku soo dhowaada mar walba oo ay wax soo kordhaan oo wax dareenna ama wax la maqlana waxay noo kordhiyaa dal jacaylka iyo inaan isku duubnaano isku duubnida insha allah hala ilaaliyo hala adkeeyo qarankeennana dhinacyada laga istaago insha allah horta safar kani wuxuu ahaa mid madaxweynuhu uu ku hurgeliyey xaaladda siyaasadeed ee dadka dhaqaalaha nolosha oo runtii iyo dhinaca difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ilaa dee ciidamada oo wuxuu booqday goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ruuntii safarkaas wuxuu ku soo dhamaaday guul siyaasadeed magac wanaagsanna madaxweynuhu kala kulmo Muuse Roobeelaan la yidhi oo tuulo kasta uu tago ama magaalo kasta uu tago roob ka daayay dadkuna si farxad oo la furan ayuu soo dhaweeyay madaxweynaha iyagoo habeen kasta iyo maalin kastaba habeenkiina daabeeyadaha qaar bay u hoyanayeen dadka rayidka ah si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii arrintaas waxay ahayd
حل السياسي هذا فوق أرتي هذا وناكشني مصطفى حسن إسماعيل كحسن 40 دولة مقالة.